هو ده كل مية فول حوض عينيه كل مية كرسي قفول كل مية كل مية وكل مية taageerayaasha xisbiga muhaafidka ee kulmiye ee magaalada gobolka Sanaag ee Ceer Gabo ayaa maalintoodii afraad ololaha xisbigaasi cududooda taageere ay u hayaan musharax madaxweyne iyo ku xigeenkiisa xisbiga kulmiye ku soo bandhigay magaalada Ceer Gabo waxana taageerayaasha isu soo baxay kala qayb galay wasiirro ka tirsan xukuumadda Soomaaliland afayeenka xisbiga kulmiye xil dibaano masuuliyiin ka tirsan gudida kaambeynka gobolka Sanaag fanaaniin iyo masuuliyiin kale ugu horeyna waxa fagaaraa beerta xurriyadda magaalada Ceer Gabo taageerayaashaasi kala hadlay gudoomiyaha xisbiga kulmiye ee gobolka Sanaag xildhibaan Yuusuf Xasan Faarax xubna ka tirsan gudida kaambeynka gobolka iyo xildhibaano ka tirsan golaha wakiilada maanta waa maalinteenii afraad aynu u soo bannaan baxno inaynu muujinno gudinta iyo awoodda iyo taageerada aynu ku haysanno gobolka Sanaag waan idin hambalyeynayaa aad iyo aad baa u mahadsantihiin maalintii dhowaan halka ka hadlayay waa allaha mujaahidkaa nu dooranaynaa dad badan baa isweydiiyey nin baa aad iigu cajiib badnaa ee wuxuu yidhi war ninka maxaad saa u tiri oo aad ku doorateen waxaan idhi waxaan ku doortay ninkaasu waa nin geesi ah waa nin ku dhaca leh waa nin go-aan qaadasho leh soomaaliland oo dhan taageerayaasha xisbiga kulmiye ay kasoo ay bannaanbaxayaan ay murugooda muujinayaan ay quusiyeen xisbiyadii la tartamayay waa la quustay waa la quustay murashixiisiina madaxweynuu noqonaya insha allahu tacaala isma waa yidhi odaygii hore maantii hore baa wada hebel wadani ha nooleedee buu yidhi anuna kulmiya ha noolaado weliba uu codkaan gaabinayaa ee kulmiya ha noolaado muusabiixi ha soo baxo mahaweynta reer kulmiye meel kastay joogtaba dee waa arkaysaan iftiinkii guusha markaynu ka hadalno hadda gobolka inaynu joogno kulmiye intuu doorashada ku jirayba afar gobol buunka u geli jiray weliba gobolka Sanaag doorasho kasta wanka yahaa waxaad moodaa dadweynaha haddii aanu u waranno in xisbiga kulmiye guulaystay ayaad moodaa waxaanu maqaanaa saasaankeeda waxaad moodaa in laysugu yimi xisbiyadii kale waxay ka dhex waayeen qabyaalad nabadgelyada aan siyaasadda ka dhowrno ciidamadaas ammaanka aan siyaasadda ka dhowrno maxkamadaha iyo komishanka aan siyaasadda ka dhowrno waxaas waa wixii lama taabtaanka ahaa aan ku tartanno afkaar iyo aaraa iyo waxqabad markaa xisbiga kulmiye toddobadiisii maalmood waa dabaal degaya gaban maayo gaban maayo xisbiyada qaar baa gabaday oo markii taageerayaashii hawshii ku soo urutay ayay ku meeraysteen hof ayaanu qalaynaa waadabtiiroo kulmiye wuxuu ahaa baarqabo badan baa ku jiray wixii baarqab ku jiray kulmiye ninkaasaa farta lagu fiqo madaxweynaha jamhuuriyadda soomaaliland gabagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay afayeenka xisbiga kulmiye xasan maxamed cali gaafaadhi iyo wasiirka wasaaradda gaashaandhigga axmed xaaji cali cadami marka hore waxaanu ka xunnahay oo cambaaraynaynaa cid alaale ciddii guriga gudoomiyaha xisbiga wadani cabdiraxmaan maxamed cabdulaahi cirro timi ee soo weerartay cid alaale ciddii doonayaan ha ahaadaani waanu cambaaraynaynaa kulmiye uu soo baxayaa sida hore loo sheegay ba lixda gobol ba isaga hogaaminaya waryaarigan gobolku idin ka dhicin waan gobolku meel cidla ayuu idin ku dhicin wadani saldhigi maayo xarkaasaa ku jiraa waxaan leeyahay cudurkaa wadani galay uu la dhacayaa wadadow soo raaca leyrka soo raaca leyrka soo raaca waxa la yidhi gurbadka ha laga wada qayb galo Ceer Gabo iskuma filla Ceer Gabo iskuma filla baan leeyahay tiradu waa isku dhownahay baa la leeyahay marka waxa oo dhami marka lagu yidhaahdo baashu xanaaq ma leh cadhab ma leh ilqab ma leh annaguna waxaanu diyaar u nahay waxaa dhiman inta naloo diro inaanu waajibka dhammaystirno cabdiraxmaan axmed ilsar star tv magaalada Ceer Gabo